Wahabinima Kamisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha September sanad 2020-ka. Ku soo dhawaada warka habinima ee shabakada Sirta Media. Ra'iisul Wasaare Roble oo aan ahayn siyaasi hore saaxadda siyaasadda dalka hore looga yaqaanay ayaa madaxweyne farmaajo sikadiisa ku magacaabay. Hore waxaa loo ogaa in la magacaabi doono ra'iisul wasaare aan lahayn hami siyaasadeed oo keliya ka shaqeynaya guusha madaxweyne farmaajo, balse arrinta dadka Soomaaliyeed ay hadal hayaan ayaa ah in aan la filaynin in laga soo dhexeli doono qof ku sifaysan qaadumays qabaa'ilada Habargidir iyo Abgaal. Balse arrintaasi waxaa maya yiri madaxweyne farmaajo keenana shaqsi uu isticmaali doono waqtiga doorashada kadibna eryi doono sida saaxiibkiisa hore ee Xasan Cali Qayre. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa ku matalay dowladda dhexe beelweynta habiye. Siyaasiyiin badan oo beeshaasi ka dhasheen waxay loolan kula jireen madaxweyne farmaajo si ay talada dalka ula wareegaan. Soomaaliya taariikh ayaa u qorantay. Ra'iisul Wasaare Roble ma waxa uu waqtigiisa ku dhammaysanayaa qaadumaynta madaxweyne farmaajo, mise waxa uu noqonayaa ra'iisul wasaare xaaladda adag ee dalka uu maraya ka samata bixiya, noqdana shaqsigii sami lahaa awoodda dowladda si aan loogu adeegsanin in lagu dhibaateeyo deegaane iyo dad gaara. Dhanka kale, qorshaha dib u soo doorashada madaxweyne farmaajo ayaa hirgelintiisa ay maraysaa heer gabagaba ah markii loo fiiriyo heerka diyaar garowgiisa, balse waxaa suurtagal ah in ay wax kasta isbedelaan bilaabashada doorashada. Agaasime Fahad Yaasiin ayaa aaminsan sida lagu hirgelin karo dib u doorashada madaxweyne farmaajo inay tahay: kow, in la xaqiijiyo sidii xildhibaanay u noqon lahaayeen 275 dhalinyaro xoogaga wadaniyiinta ah oo hadda agaasimahaniisa uu dhalinyaradaasi bishiisi mushaar ahaan $500 qofkiiba si ay ugu sugaan doorashada; labo, in ciidanka tababarka ugu jira sanadaha badan dalka Eritrea loo adeegsan doono muqooninta mucaaradka iyo musharixiinta xildhibaanada aysan wadanin dowladda federaalka Soomaaliya in lagula dagaalo; saddex, haddii madaxweynayaasha dowlad goboleedyada isku dayaan in ay ka hor yimaadaan hanaanka ay ku socoto doorashada, waxaa la awoodeyn doonaa guddoomiyaasha baarlamaanka, waxaana ciidamada dowladda la amraya in ay toos ula shaqeeyaan guddoomiyaasha; afar, oday dhaqameedyada aan qorin ergooyinka uu wata madaxweyne farmaajo waxaa lagu furayaa dood qabaa'ilaa si ciriiri loo geliyo laguna qasbay in uu qoro ergooyin farmaajeysan amaba la beddelo odayga. Xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tala gacantooda waa ay ka baxday heshiiskii isfahamka doorashooyinka dhowaan la saxiixayna lama horgeyn doono golaha shacabka, waayo haddii la horgeeyo waxaa suurtagal ah qodobada qaar in wax ka beddel lagu sameeyo. Sidaasi darteed ma ogolaanayo madaxweyne farmaajo in shaki laga geliyo qorshihiisa dib u soo doorashada. Waxaa si hoose ku socota qorshe muddo kordhin lagu raadinayo, kaasoo codsanaya ra'iisul wasaaraha kadib markii loo ansixiyo golihiisa wasiirada biil kadib la magacaabi doono. Isla markaana qorshahaasi waxa uu khatar ku yahay hirgelintiisa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada qaar sida Mudane Axmed Madobe, madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani, maadaama ay suurtagal tahay isfaham gaar oo dhex maray saddexdaasi mas-uul ee halis weyn ku keeni karta qorshaha degsan ee dib u doorashada madaxweyne farmaajo. Dhanka kale, waxaa muddooyinkii dambe isa soo tarayay walaaca baahsan ee laga qabo in kooxda Al-Shabaab ay faragelin toosa ku yeelan karto doorashada soo socota ee dalka. Bartamihii sanadkan ayaa fila Soomaaliya banaanka keentay saadaalin ay ku sameysa suurtagalnimada in Al-Shabaab ay xubno ku dhex yeelan karaan baarlamaanka la soo dooran doono, iyago oona gabaad ka dhiganaya nidaamka qabiilka ee 4.5. Dhawaaqaasi kadib waxaa soo xoogeysanaya walaaca laga qabo suurtagalnimada arrintaasi oo siyaasiyiinta qaar ay u arkaan mid aan si dhaba loogu diyaar garoobin. Cabdi Cali oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa isagana qaba in arrintaasi ay tahay mid xaqiiqa ah oo aan indhaha laga laaban karin, maadaama uu ku doodayo in Al-Shabaab ay si weyn ugu dhex milantay dhalinyarada iyo ururada bulshada, wuxuuna hoosta ka xariiqay in xilligan Al-Shabaab ay gacanta ku hayso ergooyinka soo xulaya xildhibaanada golaha shacabka, midaasoo u fududeyn doonta ka mid naqashadooda mar haddii ay odayada qaadanayaan awaamiirtooda, waa siduu hadalku dhigaye. Kooxda Al-Shabaab dhalinyarada ayay ka mid yihiin, odayaasha dhaqanka ayay ka mid yihiin, iyagaana isku daray oo baarlamaanka soo socda inta ugu badan odayaasha waxay qaadanayaan wixii ay u yeeriyaan, ayuu yiri. Wuxuu intaasi ku sii daray, aniga odagayga Al-Shabaab ayuu ka diiwaan gashan yahay, waxay iyagu amraan ayuuna sameynayaa, marka baarlamaanka soo socda kala bar 150 waxa uu noqon doonaa kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, heshiiskii dhowaan lagu gaaray fila Soomaaliya ayaa noqon kara mid dhabaha u xaaray rabitaanka kooxda Al-Shabaab siday aaminsan yihiin falanqeeyayaasha qaarkooda. Heshiiskaasi ayaa dhigaya in codeynta soo socota ay noqoto mid ku saleysan nidaamka qabiilka, taas oo la fahamsan yahay in ay noqon karto jaranjar ay kooxda Al-Shabaab ugu mid noqoto golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyadoo habkaasi raacaysa. Dhanka kale, sidii aan horeyna kugu soo gudbinay, waxaa suuqbacaad ay kooxaha weysani ku afduubteen Xaaji Maxamuud Cumar Cadaan, balse arrintaasi baaritaan dheeri ah oo la sameeyay ayaa lagu ogaaday in Xaaji Maxamuud Cumar Cadaan aanay afduubanin kooxda Al-Shabaab balse afduubteen saraakiil ka tirsan hay-adda NISA. Xaaji Maxamuud Cumar Cadaan ayaa hadda ku xiran xabsiga NISA ee godka Jilcu sida ay shabakada Sirta Media ogaatay. Xaaji Maxamuud Cumar Cadaan ayaa waxaa amar ku bixiyay in lasoo xiro madaxweyne farmaajo, taasoo qayb ka ah qorshaha ay Fahad Yaasiin iyo farmaajo ku xiri doonaan ganacsatada kasoo jeeda beesha Muduulood doorashada ka hor si loo cabsigeliyo oo aanay u taageerin musharixiinta ugu cadcad ee beesha Muduulood. Waxaa maanta iyo caawa ka jira magaalada Muqdisho shirar isdaba joog ah oo ay yeelanayaan siyaasiyiinta iyo ganacsatada beesha Muduulood, waxaana magaalada Muqdisho laga dareemayaa saansaan dagaal, iyadoo oo ganacsatada iyo siyaasiyiinta Muqdisho ay bilaabeen in ay amnigooda si gaara u sugaan.
waxaana magaalada lagu arkayaa gabaarida dagaalka, gaar ahaan xaafadaha Yaqshid, Boondheere, Cabdicasiis iyo Kaaraan. Dhanka kale, mudane Roble oo maanta codka kalsoonida helay ayaa horyaala jidgooyo badan oo dhanka siyaasadda ah. Waxaa la dhowrayaa sida uu kaga gudbo culeyska uu wajahi doono, islamarkaana la sheegay in saaxiibadiisa uu la kaashan doono. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo hadal kooban ka jeediyey kulankii maanta golaha shacabka ee codka kalsoonida ku siiyeen ayaa marka hore u mahadceliyey madaxweyne Farmaajo oo 17-kii bishan u magacaabay ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada. Waxa uu sheegay in ilaa iyo 8 qodob uu wax badan ka qaban doono, maadaama xildhibaanada ay codka kalsoonida siiyeen kuwaasoo kale ah 1. arrimaha amniga, 2. arrimaha doorashooyinka, 3. horumarinta dhaqaalaha, 4. cadaaladda, 5. dowlad wanaaga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, 6. dib u eegista dastuurka, 7. dib u heshiisiinta, iyo 8. iskaashiga caalamiga ah. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa la filayaa in dhowaan uu si degdeg ah kusoo magacaabo golihiisa wasiirada, maadaama waqtiga xilhaynta hay-adaha kala duwan ee dowladda uu gabagabi yahay. Inta badan madaxda Soomaaliyeed marka ay xilka rabaan waxay sameeyaan wax kasta oo qalbiga shacabka lagu hantiyo, haddana waxay noqdaan kuwo ballanqaadyadooda fulin waaya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo khudbad ka jeediyey gogoshii ay Beeshaabiye u dhigtay wuxuu sidoo kale kusoo hadal qaaday maqaamka magaalada Muqdisho. Hogaamiyaha Jubbaland waxa uu bogaadiyey sida ay isku beddeshay magaalada Muqdisho, islamarkaana waxa dhibka ugu weyn ee dadku ku haya ay tahay kooxda Al-Shabaab oo aysan jirin cid iska xigsanaysa iyo cid aan kala fikir duwaneyn. Axmed Madoobe oo hadal aflagaada ah ku tuuray Beeshaabiye oo ay marti u ahaayeen ayaa waxa uu yidhi, Soomaalidu markay isxamanayso waxay oran jirtay dowladnimada habiya ayaa ugu daran, oo laguma xaman jirin dowladnimada waa loogu fiican yahay. Waxaa hadda muuqatay cidda dowladnimada ugu dhow ee raadinaysa war dowladnimo, war Soomaali, war hal isku yimaado, war shir nabadeed oranaysa in ay habiye yihiin waa idin kaga mahadcelinayaa, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Dhinaca kale, Axmed Madoobe wuxuu madasha ugu mahadceliyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sida uu dhaqmay intii lagu jiray shirkii magaalada Muqdisho ay ku yeesheen. Waxa uuna yidhi, waxaan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in uu yidhi aniga xitaa dhan farsamo ma rabo, ee waxaan rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan ee ugu dhow dadka loogu qabto doorasho, una arkay inay xasiloonida intaasi ku jirto. Ugu dambeyntii, Axmed Madoobe waxa uu ka hadlay waxay u qalantay magaalada Muqdisho iyo haddii beelweynta habiye ay ka xigaan Soomaalida kale. Waxaan rabaa inaan ka hadlo magaalada Muqdisho, waa caasimadda Soomaaliya, habiye oo aad ii dhegaysta, caasimadda habiye dadka kama xigo, waa magaaladan ku soo koray, waxna ku bartay. Caasimadda Muqdisho waa inay yeelataa maqaam sharci ah oo ay leedahay oo ay matalaad ku leedahay. Caasimadda uma baahna guddoomiye loosoo magacaabo, uma baahna nin mar walba la beddelo, waxay u baahan tahay gole deegaan, maamul iyo dhaqaale dadku wax loogu qabto, biyo macaan oo ay helaan, koronto lacag la'aan ah, iyo dhaqaalahooda dib loogu soo celiyo. Xilligii hore waxaan ka hadalnay hawshaas. Maanta haddii baarlamaanka go'aankaasi gaari waayo, waxyaabaha aan rabno raadkii in laga tiro waxaa ka mid ah doorashada soo socota inaan lagu murmin maqaamka caasimadda iyo matalaadeeda inaan lagu murmin oo la qeexo wax walba waxaad oo la isku ogyahay in ay noqoto ayaan rabnaa. Hawsha aan sidaasi u wada qaadano yaana la isku dhiga hadlin anagaa ugu jecel Muqdisho in ay maqaam iyo matalaad yeelato, qof iga xigana ma jirto. Waxaan idinka sugaynaa in aan sameyno fulinta waxyaabaha aan heshiiska ku gaarnay ayna soo baxday in loo dareeri karo doorashada. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaa si rasmi ah u heli kartaa shabakada Sirta Media. Sirta Media.